madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa maanta kulan la qaatay madaxweynaha waddanka talyaaniga sergio mattarella iyagoona ka wada hadlay xiriirka labada dal ee soo jireenka ah madaxweyne sergio mattarella ayaa bogaadiyey howlaha ka socda geeska afrika ee uu hormuudka u yahay madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo markii uu soo dhammaaday kulanka labada madaxweyne ayaa halkaasi waxaa faahfaahin dheeriya ka bixiyey wasiirka arrimaha dibadda soomaaliya mudane axmed ciise cawad waxaa maanta qasriga madaxtooyada rome ee dalka talyaaniga oo la yidhaahdo Quirinale Palace ku soo dhaweeyey madaxweynaha dalka talyaaniga mudane Sergio Mattarella isagoo u sameeyey qada sharaf markii horena salaan sharaf oo calanka soomaalida calanka talyaaniga lagu saarayo ka qaatay ciidamada madaxtooyada dalka talyaaniga kabacdina qadadu waxay ahayd qada shaqo oo labada madaxweyne ay isku dhaafsadeen wax wada qabsiga dhaqaale iyo dhaqan iyo waxbarasho iyo xoojinta xiriirka Soomaaliya sidoo kale waxay labada madaxweyne taabteen oo bogaadiyeen horumarka ka socda iyo nabadaynta ka socota geeska Afrika iyo soo dhowaanshaha dalalka geeska Afrika oo talyaaniguna uu rabo inuu qeyb ka noqdo madaxweynaha maxamed cabdulaahi farmaajo wuxuu talyaaniga uga mahadnaqay garab istaagga ay soomaaliya garab taagnaayeen muddadii burburka dhan humanitarian iyo dhan maxaa la yidhaahdaa european unionka ayagoo ka mid ah taageerada ay maaragtay ciidamada amisom u fidiyaan wuxuu weydiiyey in ay garab ay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya si toos ah in lasoo cusboonaysiiyo xiriirkii dhaqaale iyo kii waxbarasho ee labada dal ka dhexeeyey taas oo shalayna lasoo qaaday ra-iisul wasaaraha maxaa layihahdaa mudane Conte maantana madaxweynaha labaduna arrinta aad bay usoo dhaweeyeen waxaa u bilowday labada dal xiriir xooggan oo iyo soo cusboonaysiinkii taariikhiga ahaa marka maanta shirkaasi wuxuu ahaa ama kulankaasi wuxuu ahaa mid guul ku dhammaaday me and my sadie mohammed trick smoke fosh la maana heer sweden tagereeyo ubada sweden ay joogan trick wala inta joogan asku darsayna abu seeram ta seeram ta abu seeram